qabiyana keedba qabiyad tira markuu lahaana intii hartay wuxuu inuu gato maantuuna gadgadaya waa ku hadda xamar buuqa ka taagan intuu meel walba cagaf geliyo wuxuu leeyahay uu soo gadanaya dabaqii ka dhisanaya kambiriye ka gadanaya mana aha dadka muqdisho degan ee waa maamulka muqdisho ka jira meesha soomaaliya laga kala goynayo oo meesha soomaaliya laga burburinayo oo meesha soomaaliya dowladnimada laga diidayo waa meesha muqdisho hadda maamulka ka jira oo maamul soomaaliyeed markii hore loo doortay laakiin iyagu waxay ka doorbideen inay noqdaan maamul koox yara oo iyagu qowleysata oo ka shaqeeya inay dalka xaalufiyaan oo guryihii dowladda gataan oo dhulalkii dowladda gataan markii horena xasan waagii hore teeramkii hore markaa la doortay lacagtii soomaaliya bangiyada u taallay oo dhan buu ka soo gurtay markuu ka soo gurtayna dhulkii ummadda soomaaliyeed ka dhexeeyo dhanna waa u gata qabyankeed baa qabyad tira markuu lahaana intii hartay wuxuu inuu gato maantuuna gadgadaya waa ku hadda xamar buuqa ka taagan intuu meel walba cagaf geliyo wuxuu leeyahay uu soo gadanaya dabaqii ka dhisanaya kambiriye ka gadanaya haddii dadka shacabka laga saaro oo dowladda dan guud wax loogu qabanayo waa wax fiican waa in dadka shacabka laga saara oo dowladda wax loogu qabtaa laakiin intuu dowladdii iyo shacabkii inta ka saaro oo burburiyo buu dabaqyo ka dhisanaya ama ka gadan ama wuxuu ka gadanaya kambiriye soomaaliyeed buu ka gadanaya marka waxay u socdaanba waa dhacaas iyo qowleysatinimadaas bay u socdaan uma socdaan dowladda soomaaliyeed musiir taasi waa eedo waaweyn annaguna caddeyn uma hayno anagaa u bareera laakiin waxaan ku weydiinayaa puntland ma ka maarataa federaalka annagu dowladda federaalka sidaba annagaa dhisnay waxaanu u dhisnay soomaaliya dowlad heshay ahay garowadaas baa inta laga qaaday oo hubkii iyo ciidankii iyo dhaqaalihii laga qaaday boosaasi ka soo baxayay iyo tii laga qaaday shacbiga soomaaliyeed oo ku nool deegaamadaas baa ilaa iyo muqdisho lagu geeyo filla soomaaliya aan ku geynay uma aanaan geyn inay annagana cuna qabatayna iyo inay annaga nala diriraan iyo inay dalka kala gooyaan uma aanaan geynayn halkaa waxaanu u geynay inay soomaaliya dowlad hesho waxaanu u geynay in dhibaatada laga baxo waxaan u geynay dowladaha nala midka ah oo deriska nala ah iyo kuwa nala midka ah inay ka faa'iidaysa aan sidoodo kala noqonno oo dadkayga waxbarasho helaan oo dadkayga caafimaad helaan oo dadkayga nabadgelyo helaan baanu doonaynay oo dhammaan soomaaliya wada guulaysato laakiin koox baa waxay ka dhigantay inay ku shaqaysato inay ku shaqaysato oo meel ganacsi ay ka dhigato lacaga lagu doonto oo lagu adeegto loogu shaqaysa kooxaa ka dhigtay kooxba koox bay beddelaysaa marka annagu hadda waxaanu taagannahay heer aanu quus ka taagannahay oo aan leenahay war idinka keliyaa soomaalinima doonaya cid kaloo soomaalinima doonaysa ma jirto kii la keenaaba wuxuu noqonaya kii kaloo kasii daraanaya adeega mareeg ee swip account ee bankiga salaam waa adeeg hal akoon oo guud kugu xiraya akoonno kala duwan waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay